Martin, oi vorre yan saladinta e simada e gudon ka parlamanko sharaf we mehita ina ka soo qabala hafladan wa ka ma hanna ina inti soo qaban ka misay e waqti ga gelisay en inti na ka soo qayb gashay e nagu sharaftay ka soo qayb gashana e wa ina ka ma hanna ya runti farxad aan la koobi karin iyo raynrayn iyo maanta haddii aad dareenka iyaga la arki kari lahaa waxaa ka muuqday runtii waad yaali lahayde runtii soo dhaweyntii aanu ka soo bilownay cawsane midigale rad gumure iyo barano hadda aan joogno meel walba dadka shacabka ay noo taagnaayeen ayadoo cidhiidha ayadoo sagaashan digrii farnaayda ay noo taagnaayeen nagu soo dhaweynayeen waan ka mahadnaqaynaa boqolkiiba boqol aad baan uga mahadnaqaynaa warkeena ku dhalaada ma rabo waqti makhrij baa la joogaa runtii waa soo koobaya waan soo gaabinayaa haddaad iyo qalaataan baan runtii ku faraxsanahay waan imid bishii diseembar 2013 baan imid baran shan sano ku dhow ka hor waxaan aad u faraxsanahay wejigii ay waqtigaan ahayd weji aada uga duwan inay leedahay baran maanta ma rabo su-aal waxaa tidhaahdaa haddii lagu sheelo waan is sheela maanta dhabaad naamaanaysee shalaad naamaanaysee in badan baan maanta maqlaa runtii barka inaan tidhahda waxaasan qabanay waxaasan waxaa micnaha ma taraysa waa wanaag u soo kordhay puntland waa wanaag u soo kordhay soomaaliya wixii la qabtayna dowlad soomaaliyeed baa qabatay dowladda puntland oo iyo shacabkeeda ayaa qabsaday waxaanagu madaxweynahan ku faani kara maaha haddaan ku faanina waa in dhacsanin waxa weeye dadka puntland baa qabsaday waxaa ka qabsoomay sanaag maanta laakiin waxaan rabaa dhowr noqodood inaan dul istaago ta horeysa waxaa weeye gobolkan in muddaan markaan nimid ma uusan ahayn gobol dakhli leh gobol wuxuu ahaa laga kabo miisaaniyadda dowladda gobol wuxuu ahaa shaqaalaha jooga lacagtiisa laga keeno meel kale maanta waxaan idiin sheegayaa magaalada baran waa magaalada afraad ee wax soo saarka jirta markii laga reebo boosaaso garow iyo gaalkacyo awal qardha ahayd hadda waxaa malaynaya miisaaniyada dad u dambaysay dhulka aan beri in ay dhaaftay oo ay tahay magaalada afraad maanta dakhliga baran maanta wuxuu ku filan yahay inuu daboolo miisaaniyadda hayland iyo sanaag labadaba tan kale aad baa wadada looga hadlay run way ahayd maalintii aan soo maraynay 2013kii dhibta aan soo maray annagaa ogeyn iyo waxaan kala kulannay sideedana magaalo markii ay jid hesho ayay magaalo noqotaa boosaaso halkan laga aadi jiray ama boosaaso dadkeedu aadi jireen ama ay qaarkood deganaayeen boosaaso laftigeed waxaad qiyaastaan haddaysan jidkaa dheere laamiga iyo ka daayar lahayn boosaaso maxay ahaan lahayd maxay laaskoolay kaga duwanaan lahayd iyo qardaray kaga duwanay halkay wada wanaagtay marka jidku waa muhiim maanta marka aad ku talagalaysaan in waqti aan dheerayn ilaahay idinkii oo waddadaasi ilaa ceergaabe la gaarsiiyo oo laamiga la saaro oo dalku isu furmo sanaag isu furanto in dad badan ma ahree sanaag dhulkaana waa dhul qurux badan waa dhul dalxiis weeye sanaag marka labaa layna ka rabaa waxaa ayna ka rabnaa horumarka oo la sii wado iyo dhulkeena inaan ka kicinno sharwadayaasha iyo shabaabka labada haddii la isku dira waxaa idiin sheegaya sanaag waxay noqonaysaa meel lagu tartamo la yimaado loo dalxiis tago soomaaliya keliya maahan adduunka laga yimaado noqonaysa markaan ka hadlaynay waddadan runtii waxaa noo qorraysan waddooyin kale oo ay ka mid tahay ceegeeldoora sababtoo ah dhulka quruxda badan oo buuraleyda ayaa rabnaa in runtii
dadku ay aadaan oo ay isu furanto meesha la yidhaahdo baran iyo laaskor ay isu furmaan. Waxaan rabnaa in Sheerbi iyo Dhahar iyo Xingaloo la isu furmaan insha allah diraya. Marka waddo iyo biyo waxaan qonaysaan xaaskaygu wuxuu ahaa hal jid iyo hal ceel. Maxaa suurta magaalada soo xubaan hal jid hal ceel nolosha waa intaa. Halkan shan sano ka hor baan imid December guryaha yar yar kaah oo suldaanku ka hadlayay ayaan ardayda lecture uga jeeday. Hadda markaan soo galay suldaanku ku biga tusay waa arki weyn yaa. Maanta difference-ka u dhexeeya Mahir University oo maanta iyo Mahir University shan sano ka hor waa muuqataa umaleynmayo dhismaha ku yaala maanta Mahir iyo se u eg tahay buruxda ka muuqataahe jaamacad Soomaaliya ku taalo lamid jid umaleynmayo. Ha koobnaato waa laga yaabaa in laga dhismayaal badan yahay sababtoo jaamacadda waa cusub tahay waana kooban tahay ilaaxan laakiin qaabka ay u dhisan tahay iyo quruxdeeda meelay Soomaaliya ku taalo jirto umaleynmayo. Marka waa horumar soo saayiday reer Baran, reer Sanaag, Puntland iyo Soomaaliya intaba. Waxaan rajaynayaa sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanku qaybta labaad oo igu muhiimsan tahay chiefku markuu dhammaystirmo waxaan rajaynayaa inay noqoto jaamacadda ugu weyn Puntland ama Soomaaliyaba sababtoo ah meeshan waa meel cajaa'ib oo cimradeedu ay cajaa'ib leedahay weyn. Marka haddii boarding qofku uu helo jaamacaddiina ku taalo ama gada ka imo ama Jubbaland ka imo ama Bidab ka imo waxaan oranaysaa jaamacad u furan Soomaaliya dhan bay noqonaysaa. Jaamacadduna maaha jaamacad reer Baran leeyihiin iyo reer Sanaag, meeshun bay ku taallaa mooyaane jaamacad Puntland iyo Soomaaliya dhan ka dhexaysa. Dhanka amniga way jireen ciidamo joogay gobolka laba sano ka hor oo madaxa ahaa Cabdullaahi Cumar Canshuur, laakiin maanta ciidamada jooga Sanaag hadda hawshan tukoradii iyo xoreynta difaaca marka laga reebo gobolka maanta ciidamada jooga ugu badan yihiin Puntland. Waxaan u maleynayaa ciidamada reer Sanaag anagu aan qoray waa ka badan yihiin 1000 askari, laakiin waxaan rabnaa intaas oo ciidan dhawaan la jooga xoogaa shabaab aan naga haysta galgal caqrima yaa. Waxaan rabnaa in aanu ku dareerno dhammaanta anaga wada socona been idin sheegay maya dumarka baran jooga hadday barinta ku dareeraan galgala ayaga shabaab kusoo ka saaray. Waxay yihiin ma jirto xoogaa farsamay xuma ah iyo runtii waxaan nahaysata aan isleeyahay uma aan dadka rabaa dowlad keliya maaha shacbiga rabaa inay ka go'an tahay inay dalka difaacaan oo ay ka saaraan. Waxa weeye wiil ka yimid xudur iyo diinsoor iyo burxa kaba yaa oo kaba dacsa qaba inuu inta ii yimaado nagu xukumo dalkaygii suurtagal maaha, caqliga maaha, lamana yeeri karo. Ana sidar kuwa reer Puntland iyo naga jiraan Allah soo hanuuniyo inta kalena inaan isaga filaano ayaan rajaynaya. Wuxuu ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanku xagga amniga iyo booliiska waa run booliis micnaha kama jirin gobolka. Hadda waa la socotaana waxaan dhisnay 4 station ugu horreysay, 4 kalena waa daba socotaa, waa la socotaa umaynaya. Waxaan rabnaa marka amnigu waa muhiim in amni ay tahay magaaladu booliis iyo sharci iyo kala dambeyn ay leedahay ayaa lagama maarmaana. Insha allah waa rajaynaynaa inay dhammaystirmaan. Waxaan ka hadalnay biyaha sida ay muhiim u yihiin. Waxaan u maleynayaa ceelasha la dhammaystiray iyo kuwa hadda la dhagax dhigay socdaahay waa 10, waan u maleynaya marka isku daro, iyo laba harood amase biyo xireen oo midna laga dhisay Midigala midna laga dhisay Balaybusle. Midda laga dhigay Midigala waa midda ugu weyn weeye Puntland oo dhan hadda isleeyo. Marka waxaan rajaynaynaa in waa soo kabayr hal ahaada salaada la jooga waa ogahay
shan wasaaradood ayaa hore uga jirin ayaa maanta baran kule xarumo ay ayagu leeyihiin ku shaqeeyaan. Waxaasoo dhan marka laga soo tago waxyaabaha dambe sheegsheegi karno oo yani la qabtay, laakiin waxaan ka hadlayna waxa weeye horumarka sanaa waa uu soconaya, cid toosin kartaana ma jirto. Ama cabdiweli ha ahaado ama siyaasi iga dambeeyo imaanaya ha ahaadee, horumarka bilowday jidka hadda qof ceergaaba u socda ma qof toojin karaa jira. Marka Maaqal University inay dhisanto waxay hor istaagaysaa jirta. Marka haddii qof siyaasi ah oo horumarkaas hadduu hor istaagi doonaa ma jiro run saas leeyahay. Hadduuse waa leyn, hadduu qaldo waasho, hadduu waasho isku dayana dadka ku filan ninkaa ku filan. Sidoo kale weeye mashaariicda kale dalka ka socota ama mudugaha ka socdaan amelka ama ka socdaan bari ama ka socdaan sanaag ama ka socdaan hayland, waxa weeye mashaariicda socotaana waa soconaysaa insha allah, waa rajaynaya. Waxaan u imaanayaa jaamacadda marka aad baan uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay jaamacaddan inay dhisanto sida uu sheegay suldaanku ugu horreeyaan dadka deegaan oo iyagu ku fakeray inay subsadaan jaamacaddoodii bilowdaan. Haddii inaan taas suubid laguma fakareenba, haddaan dhismaha yari jirin ka weyn ma yimaadeen. Marka waa ku mahadsantay inaad garateen, inaad waxbarashada qiimaheeda fahamteen, inaad jaamacaddii aad suubsataan aad ku talagasheen oo samaysateen, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan ka mahadnaqaynaa dowladda Kuwait. Waxaa la yidhi qofkan binaadanku mahadnaqayn ilaahay u mahadnaqo. Waxa weeye dowladda Kuwait, Kuwait Fund oo lacagta dhismaha bixisay contribution-ka ugu weyn bixisay, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin, waa mahadnaqaynaa. Guddigii BIU-da la yidhaahdo oo ugu horreeya shir halkan nagala joogo runtii oo juhdi badan geliyay inuu mashruucu hirgalo, hadda mashruucu wuxuu u baahnaa in la daba socdo, in email marks la qoro, in qof la waco, waxa weeye waqti badan bay geliyeen, iyana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ugu dambeyna dowladda Puntland oo isku hawshay in house jaacaddan ay hirgasho oo buddigo ah dhismaheedana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Jaamacaddu marka saan sheegnay haddii facekeeda kale uu ku darmado waxay noqonaysaa jaamacad ballaaran meel kastana looga yimaado insha allah. Ka hadlinbay marka maanta waxbarashada iyo qiimaheeda waxaa taabtay guddoomiyaha baarlamaanka, laakiin hal arrin baan leeyahay ka hadlaya. Waxa weeye jaamacadda Maaqal University waxay u sahlaysaa reer Sanaag iyo reer Baran inay helaan tayo waxbarasho oo wanaagsan inay helaan ay yani siinaysa. Waxaan la soconaa jaamacaddu bilowga markay tahay inaysan isdabooli karin kharashkeeda. Waxaan ballan qaadaynaa dowladda Puntland inta ay ku istaagayso jaamacadda cagaheeda ay ku soconayso oo dhaqaale dabadeed iyo mid daakhili iyo mid ardayad ku filanba intay ka helayso inaan garab istaagnaano la soconno contribution-ka weynaa ka gaysano insha allah. Waqtigu waa kululayahay, aad baad u mahadsantahay.